madashan aynu joognaa kulli waa madal xaflad wareejin ama xilli isu wareejinayo ama la isu dhiibay. Waxay ila tahay anu kuma badni badana xafladaha xilka ama lagu kala qaadanayo ama la isugu dhiibayo. Laakiin maanta mid baa soo kacisa markii laygu yidhi maxamed Soomaali ayaa xilkii la wareegaya. Isku profession baa noo macalimiintu badana markaasoo kale aad bay isu taageertaa. Kulkaan run ahaantii maxamed oo macalin ahaa aniguna aan ahaa macalinkiisii, maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan uu xilka kula wareegayo ee agaasimihii hore uu kala wareegayo oo run ahaantii iyaduna muujisay karti iyo wanaag muddadii agaasimihii hore fadxiya ay hawshan haysay oo run ahaantii ay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabo jenderka ama haweenka. Farxad gaara ayay ii samaynaysaa gabadh xilkeedii gudatay oo halkaa ka sii soconayso laga yaabo inay wasiir u sii hinqato inaan iyadana ka soo qayb galo xafladdeeda. Xafladaha noocana marka laga hadlayo, marna waa la isdardaaraa, marna waxba la is yiraahdaa. Kulli run ahaantii waxaan ku koobnaan doonaa arrinta dardaaranka. Waxani waa xil, xilkuna waxa uu leeyahay mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay intaadan isuran qof baa kaala xisaabtamaya in Ilaahay qof uu ku kalsoonaado. Maxamed waan hubaa inuu yahay qof daacada oo integrity leh oo Ilaahay garanaya, sidaa daraaddeed waa in xilka uu Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahayna uu fudaydiya. Arrinta labaad, wasiirka cusub ee wasaaraddan oo ahaa run ahaantii inaanu saaxiib nahay, waa wasiir qiimo leh, wasiirkaana la shaqee oo dhalinyartan dambe iminka agaasimayaasha loo magacaabaya badanaa chain of command-ka iyo kala dambaynta ma yaqaanaan oo waxay u qaataan inuu wasiirka la title yahay. Waa degreetada waxna la wada magacaabaya inay dawaqsay agaasimayaasha tartan baa loo geli doonaa mustaqbalka. Political nominee qofku hadduu yahay waa sax, laakiin wasiirka uu la shaqeynayo waa wasiirka meesha haysta ama ka mas-uulka ah. Kulka wada shaqeyn baa wasiirkaana run ahaantii aan hubaa. Sacaad wasiir maxamed, waxaan kuu guddoonsiinaynaa run ahaantii waan kaaga rekomend gareynayaa inuu yahay nin dhalinyara oo firfircoon oo karti leh oo wada shaqeynta iyo wanaagga ka shaqeeya. Maxamed waxaan ku xasuustaa isagoo macalinka ah iskuulka ayuu jaamacadda igu yimid, deeti wixii igu macalin waxaan doonayaa inaan halka soo galo. Kuliyadda sharciga uu soo galay muddadii uu ku jiray siduu research-ka u samayn jiray ugu dadaali jiray ayaan aad u xasuustaa. Intii dambe uu ka mashquulay, laakiin hadda waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynaa mar labaad inaad xaggii ka sii wadato sanadkii saddexaad buun bareeyey. Kulkaan run ahaantii maxamed waa qof qiimo leh. Waxaanan maanta markii aan gaariga soo fuulay aan soo raacay ninkaas ay soo kaxeeyey, wuxuu igu yidhi maxamed Soomaali xafladdiisii wey. Laba xafladood baan ugu jecelayna mari baan ku ihi, waa xafladda maxamed Soomaaliya maanta uu la wareegay, waana ka qayb gala. Deetayduna way ku xigtaa. Wasalaamu calaykum.